wafdigii uu hoggaaminayay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Cumar oo ku guda jira socdaalkii uu kuurgalida xaaladda nololeed ee shacabka dowladda deegaanka Soomaalida socdaalkanina ku mareeyay gobolka Afdheer oo ahaa gobolkii 8aad ee madaxweynuhu booqdo ayaa waxa uu habeenkii xalay ah wafdigu ku soo dheermaday magaalada Raaso ee xarunta degmada Raaso halkaas oo ay si meeqaamkeedu aad u sareeyo ay ugu soo dhaweeyeen qaybaha kala duwan ee bulshada shacabka ku dhaqan magaaladani Raaso subaxankii soo dhaweynta shacabka Raaso ay u sameeyeen wafdiga ayaa waxa uu ahaa Suudhoweyn kadib ayaa waxa halkaas kula hadlay shacabka degmada Raaso madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Cumar sidoo kalena halkaas ka akhriyay salliga Rasuulka sallallahu alayhi wasallam Assalaamu alaykum wa waayay sallu socotaan degmada Raaso waxa weeye wax xudintii diinta iyo wad maqlaysay hadda markan soo galayna meeshii kaliya ee tasbiixda lagu soo dhaweeyay gobolada dhantaan tagaynay waxayna tilmaamaysaa dadka meesha degan lafdhabarka u ahaa fidintii diinta islaamka sharaf ay u tahay iyo sharaf aad baa idin salaamaya marka waxaad iyo daba qaadaysaan tasbiix aniguna aan soo jeedinayo maadaama anigu lafteeda aan qayb ka ahay hawshaan ka socota tasbiixda صلاه الله عليك يا محمد صلاه الله عليك يا محمد سلام الله يا نور القلوب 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 كتابك معقودك الى بانغو منيستو شو كان مدحوينها الدولده ديغانكه سومالده مصطفى محمد عمر ayaa dhagax dhigay gelinkii hore ee maanta kulliyadda farsamada gacanta oo ay ku baxayso adduun lacageed oo dhan 97 milyan waxaana ku guuleystay dhismaheeda saddex shirkadood oo u dhashay deegaanka Soomaalida sidoo kalena madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa kulamo la yeeshay shacabka ku dhaqan degmada Raaso wama sentiin mashruucan hulay waa taaragtaan waa dhismaha kulliyadda tababarka iyo xirfadda farsamada Raaso waxaan ku jira miisaaniyadda waxaan la samayn doonaa daraasad hadhow tole in la eego sida ugu habboon ee bulshada halkan degan ay uga faa'iidi lahayd si aad la socotaan dugsi sare ardada ka soo baxa oo dhan baa imanaysa TVD-yada marka halka ayaa TVD-yada meelaha kale ee dadka ka imanaya meeshan imanaya maadaama fogaanshaha iyadoo la eegayo in si looga baxan meelo badan waxa faa'iidi laga rabay aan ka gagaan maadaama jirto in mashruucan uu wax weyn ka qaban doono waan ognahay shaqo abuurka iyo weliba aqoonta deegaankan laakiin marka mashruucan uu shaqo dhismisba loo waxa kale oo noo qorsheysan inaan eegno siyaabaha ugu habboon ee kale lagu faa'iideysan karo haddii qayb ahaan boarding school ka laga dhigi karo qayb ahaanna tibet waxaana laftigeeda waxaan qabnaa inuu kasii faa'iido badnaanayo maadaama dad badan waxbarasho u baahan oo ay jiraan oo deegaanka ka jira intaasi kadibna waxa uu wafdigu u soo ambabaxay dhanka iyo degmada Imey Bari isaga oo sii marayay degmooyinka Imey Bari Abaaqor iyo Beercaano dhammaan degmooyinkaasi ayaa si heer sare ah loogu soo dhaweeyay wafdiga sidoo kalena madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa kulamo kala duwan oo la isku xog wareysanayo la yeelanayay bulshada sida odayaal dhaqameedka waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmooyinkaasi wafdiga uu hoggaaminayay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Cumar oo waqti xaadirkan ku sugan degmada Baaqaro ayaa waxaa lagu qaabilay soo dhaweyn maqaamkeedu sareeyo ay markaasi ku soo dhaweynayeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Baaqaro ee gobolka Shabeelle wafdiga ayaa la filayaa inuu ku dheelmado xarunta gobolka Shabeelle ee magaalada Goday Saad Abbas Ali Star TV gobolka Shabeelle